Assalamu alaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararka Gra TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo dalka isaga baxay xilli lagu soo eedeeyay xukuumadiisa in ay luusatay malaayiin dollar gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Finish oo isku day dil ka badbaaday wada hadallo u bilowday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo qilaaf xoogani ka dhaxeeyay mudooyinkii dambe taliyaha ciidanka xoogga general Odawa Yuusuf Raage oo ka hadlay saraakiishii ka tirsanaa ciidamada qaranka ee lagu laayay gobolka Galgaduud iyo madaxweyne qorqoor oo gudi soo baara u saaray dhacdadaasi dawladda Griiga oo ku eedaysay Turkiga ah in uu Soomaalida ka caawiyo sidii ay ku gaari lahaayeen dalka Griiga iyo waddankii afraad oo carbeed oo heshiis la gaaray Israa'iil qodobada ay kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gra TV oo diyaar garoobay iyagoo dhamaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gra TV oo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhac warkeena aad idin kugu sheegay ba Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa si qarsoodi ah uga dhoofay Muqdisho sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah xubnaha ka agdhow Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iminkana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya safarka Qeyre ee aan la shaacin dalka uu ku aaday ayaa imaanaya kadib markii ay soo baxday warbixinta baarista xafiiska antidhowrka guud ee miisaaniyadda sanadkii 2019 oo xukuumadda Xasan Cali Qeyre aanay wax xisaab xir ah ka samayn miisaaniyaddaasi waxaana hantidhowrka guud ee qaranku uu shaaciyay in lacag badan la isdaba mariyay warbixinta ayaa lagu soo bandhigay qarashaadka howlmaalmeedka xafiiska Ra'iisul Wasaaraha hore ee la isticmaalay oo aan lahayn cadeymo dhamaystiran baarista warbixinta ee xafiiska hantidhowrka ayaa lagu ogaaday in la bixiyay lacag dhan 603,806,000 oo dollar oo aan lahayn cadeymo ku filan xilligii uu xafiiska joogay Qeyre taasi oo lid ku ah sharciga dalka waxaa sidoo kale hantidhowrka guud ee qaranku uu sheegay in xukuumaddii Qeyre ay luusatay malaayiin dollar isla markaasina aan loogeyn halka lacagahaasi lagu bixiyay hase yeeshee arrinta saameynta gaarka yeelatay ayaa ah xilli uu hantidhowrka guud ee qaranku eeday maamusuq maasuq u huwiyay Xasan Cali Qeyre Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya in uu dalka isaga baxo dawladda federaalka Soomaaliya qaasatan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo xeerlaalinta ayaa laga cabsi qabaa inay dacwada ku soo ogaan Xasan Cali Qeyre isla markaasina laga hor istaago inuu u tartamo xilka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya inkastoo Qeyre iyo saaxiibadiisa gaarka ay u arkayaan eedeymaha loo soo jeediyay ee ka yimid dhinaca hantidhowrka kuwa lagu hor istaagayo ololihiisa doorashada isla markaana lagu sumcad dilayo oo uu ka dambeeyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka haddana hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in aanay wax arrin doorasho ah la xiriirin eedeymaha Xasan Cali Qeyre loo jeediyay oo ay taagnaayeen ilaa iyo intii uu xafiiska joogay maadaama aan xisaab xir miisaaniyadeed la samayn sanadihii 2018 iyo 2020 oo xukuumadda Xasan Cali Qeyre ay baarlamaanku ka sugayeen in ay soo celiso xisaab xirkii miisaaniyadeed ee laga sugayay maadaama qarashaadka ay dawladdu isticmaashay oo aad u fara badan Qeyre iyo xukuumaddiisa qaasatan wasaaradda maaliyadda laga rabay in ay xisaab xir ka samayso qarashaadka la isticmaalay taasi oo muujin lahayd hufnaanta dhinaca maaliyadda ee dawladdu ay ku talaabsatay hase yeeshee aan wax xisaab xir la samayn arrinkaasi oo tuhun ku beeray hay'adaha cadaaladda qaasatan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo iminka shaaciyay inuu baaris iyo dabagal dheeri ah ku samayn doono Xasan Cali Qeyre oo horey dalka uga soo noqday wasiirka koowaad ee waddanka iminkana u sharaxan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Qeyre ayaa la aaminsan yahay in safarkiisa dibadda uu la xiriiro sidii uu ku heli lahaa taageero caalami ah isla markaana ay u sii kordhi lahaayeen wadamada shisheeye ee garab taagan ololihiisa doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyadoo la aaminsan yahay
muslimiinka inay garab taagan yihiin wadamada reer Yurub intooda badan dalalka Kenya Imaaraadka iyo wadamo kale oo dhamaantood doonaya in qeyra uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya ciidanka ilaalada gaarka ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa dhaawacay askari boolis ah oo isku dayay inuu rasaaseeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho falkan ayaa ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Wadajir oo kormeer ku sameeyay gudoomiyaha gobolka xilli uu ka soo laabtay dhagax dhig wadan laami ah oo laga dhisay degmada Akaxda ee gobolka Banaadir wararka ayaa intaasii ku daray in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu kormeerka ku tagay jid laga dhisay Wadajir kormeerkaasi oo ahaa mid aan horey loo shaacin waxaana markii uu meesha tagay u diiday askari boolis ah oo sheegtay in uu aagaasi taliye ka yahay luguna soo wargelin booqashada gudoomiyaha gobolka Banaadir arrinkaasi oo dhaliyay Ismaan Daaf iyo Israsaasayn dhexmartay ciidanka ilaalada gaarka ee gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo askariga halka ku sugnaa ciidanka la socday gudoomiyaha ayaa la sheegay in askariga qoriga ay kula dhageen kadibna ay ka saareen qasmadii ku jirtay arrinkaasi oo keenay in askarigu uu dhaawacmo ciidanka ilaalada gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhaawac culus u geystay askarigan iyagoo oo dhaawaciisa horay u sii qaatay kadibna iska dhigay meel u dhow xarunta gobolka Banaadir askari ka mid ah ciidanka ilaalada gaarka ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in askarigaasi goobta kormeerku ka dhacay ku sugnaa uu bilaabay inuu rasaaseeyo gudoomiye Umar Finish iyo xubnaha la socday taasi oo keentay in ciidanka ilaalada gaarka ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ay iyaguna ka jawaabaan oo ay askarigaasi ugu dambeyn gacanta ku dhigaan arrinkaasi oo gudoomiye Umar Finish ka badbaadiyay in wax dhibaato ay ka soo gaarto kormeerka uu ku tagay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo arrintan ku saabsan xiriirro aan la sameynay maamulka gobolka Banaadir ayay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dhacdada isku dayga dil ee uu ka badbaaday gudoomiye Umar Finish waxaana wixii intaa ka dambeeyay si weyn loo adkeeyay amniga gudoomiyaha gobolka Banaadir waxay sidoo kale dhacdadan ku soo aadaysaa xilli Muqdisho uu ka jiro qalqal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka islamarkaana dhowaan uu ku goodiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Finish in ay weerari doonaan xubnaha mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda wixii intaa ka dambeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhankiisa waxaa soo wajahay cabsi dhinaca ammaanka isagoo bilaabay in uu kordhiyo feejignaanta dhinaca ammaanka islamarkaana uu sare u qaado ciidanka ilaalada gaarka u ah ee amnigiisa ilaaliya wadahadalo ayaa u bilowday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya cabdi xaashi cabdullaahi ilaa raadiyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan filla Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo uu ogolaaday inuu wadahadal la furo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya cabdi xaashi cabdullaahi waxa ay wararku sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in gudoomiye Cabdi Xaashi cabashadiisa uu ka dhageysto kadibna lagu qanciyo inuu ogolaado guddiga ama isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiga si filla Soomaaliya isaga dejiso culayska ka saaran dibadda iyo siyaasadda gudaha guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed islamarkaana ka socda gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaanu weli lagu darin guddiyada dhowaan la xareeyay ee Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaana sababta lagu sheegay in wadahadal uu jiro u dhexeeya gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxtooyada Soomaaliya oo la doonayo in xal looga gaaro xiisadda taagan si Cabdi Xaashi loo qanciyo waxay madaxtooyadu doonaysaa in Cabdi Xaashi xubno loogu daro guddiga heer dowlad goboleed ee maamulaya doorashada gobollada waqooyi ee ka dhacaysa Muqdisho xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo ku adkeeyay inuu dhageysto dooda gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo macquul ah sida la sheegay Cabdi Xaashi ayaa diidan qaabka loo maray magacaabista guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi waxaana tan iyo markii la magacaabay isi soo tarayay dooda u dhaxaysa isaga iyo filla Soomaaliya wuxuu dalbaday inuu isagu magacaabo guddiga doorashada gobollada waqooyi maadaama uu yahay shaqsiga ugu sarreeya ee Soomaaliland ku matalaya dhinaca siyaasadda dowladda federaalka hase yeeshee heshiiskii Muqdisho ku dhex maray 7 iyo 10kii September
dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada ayaa lagu ballamay in xukuumadda oo ugu sareeyo ra'iisul wasaare Roble ay magacowdo gudiga doorashada gobolada Waqooyi taa oo ugu dambeyntii ku dhacday sidii loo qorsheeyay maadaama uu ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ku dhawaaqay gudiga doorashooyinka ee gobolada Waqooyi waxaana ka carooday durba oo ka hor yimid gudoomiyaha aqalka sare oo isna iminka sameeyay gudi kale hase yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu doonayaa inuu dhageysto tabashada gudoomiyaha aqalka sare si xal looga gaaro taasi oo hadii la dhameeyo dejin karta xiisadaha siyaasadeed ee dalka ka aloosan iyo culaysyada madaxtooyada ka haysta dhinaca mucaaradka maamul goboleedyada qaar iyo beesha caalamka filla Soomaaliya ayaa damacsan in heshiiska ay la galayso Cabdi Xaashi ay isaga dejiso culayska la saaray ee ka imaanaya beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida sidoo kale hadii ay gudigaasi wax ka bedesho waxaa la sheegay in ay doonayso in ay san bedelin kuwa kale iyada oo sabab uga dhigaysa in ay dhageysatay cabashada gudiyada wixii macquul ahna ay bedeshay Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa sheegay in saaxiibada mucaaradka looga baahan yahay in ay tilmaamaan dadka ay dooda ka qabaan ee ku jira gudiyada si loo bedelo ama layskula arko arintaasi ayaa la sheegay in ay ahayd calaamad muujinaysa in filla Soomaaliya ay soo dabacday diyaarna u tahay in ay bedesho qaar ka mid ah xubnaha gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee la dhaliishan yahay Cabdi Xaashi ayaa haddii ay ka ogolaato madaxtooyadu in ay bedesho xubnaha uu ka cabanayo wuxuu sida la aaminsan yahay ka soo dabci doonaa isna halkii hore ee uu joogay ee ahayd inuu isagu magacaabo gudiga doorashada waxaana ugu dambeyntii lagu heshiin doonaa sida qorshuhu yahay in gudiga la isku afgarto kadibna la xareeyo talaabadaasi ayaa horseed u noqon karta in aan gabi ahaanba la kala dirin gudiyada doorashooyinka oo meesha laga saaro kaliya xubnaha la dhaliishan yahay oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ay ka cabanayaan waxay dowladda federaalku sidoo kale wada tashiyo la yeelan doontaa maamulada Puntland iyo Jubaland oo ay ka qancin doonto tabashada ay qabaan si ay u soo magacaabaan gudiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee laga sugayo balse ay dib u dhigeen markii ay arkeen marxaladda siyaasadeed ee uu dalku wajahayo iyo isqabqabsiga u dhexeeya midowga musharaxiinta garabyada mucaaradka iyo filla Soomaaliya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Adawa Yuusuf Raaga ayaa si kulul uga hadlay saraakiishi dhawaan lagu laayay weerarkii ka dhacay duleedka degmada Palanbale ee gobolka Galgaduud qaasatan wadada xiriirisa Palanbale iyo Kurceel taliyahooda waa ayaa sheegay in ciidamada dawladda ay wadaan hawlgallo lagu baadi goobayo dadkii ka dambeeyay dilka saraakiisha ciidamada isla markaasina uu rajaynayo in gacanta lagu soo dhigo taliyaha ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dilkaasi uusan la xiriiri karin arrimo qabiil ha yeeshee ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo horey dalka uga geystay weeraro iyo qaraxyo ay ku waxyeelaynayaan mas-uuliyiinta dawladda iyo shacabka sida uu taliyahooda waa hadalka u dhigay waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka General Adawa Yuusuf Raaga ugu baaqay ciidamada dawladda ee ku sugan deegaanada Galmudug qaasatan taliska qaybta 22aad inay si dhaqso ah uga jawaabaan dil wadareedka loo geystay saraakiisha ka tirsan ciidamada dawladda oo ila lix sargaal oo ka qayb qaadanayay tababarada ciidanka qaranka hal mar lagu dilay goob qurax iyada oo lagu saleeyay dilkooda aan qabiil iyo diriir u dhaxaysa dadka ka soo kala ajeeda Gurceel iyo Balanbale hase yeeshee taliya odowa ayaa iska diiday in dilkaasi uu aan qabiil la xiriiray waxaana durba bilowday hawlgallo iyo baaritaano lagu baadi goobayo dadkii dilka ka dambeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qorqoor ayaa dhankiisa magacaabay gudi ka kooban shan xubnood oo baaritaan ku samayn doona dilkii duleedka degmada Palanbale loogu geystay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka gudigaasi waxaa hoggaan u ah wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo dawladaha hoose mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel waxaa xubna ka ah wasiirka warfaafinta wasiir dawlaha cadaaladda xeerlaaliyaha guud taliyaha nabad sugidda Galmudug kusimaha taliyaha ahna taliya ku xigeenka ciidanka booliska Galmudug gudoomiyaha degmada Gurceel gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha degmada Palanbale
waxana gudigaasi loo xil saaray xaqiiq ogaanshaha dhacdadii lagu laayay saraakiisha ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee lagu dilay inta u dhaxaysa Gurceel iyo Duusamareeb. Wasiirka warfaafinta galmudug Axmed Shiraa Falagle oo akhrinayay wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxa uu xaqiijiyay in ciidanka amniga ay qabteen qaar ka mid ah dadkii lagu tuunsanaa in ay dilka ka dambeeyeen. Wararkii ugu dambeeyay ee uu helay Grand TV-na waxay sheegayaan in 5 ruux oo la tuunsan yahay inay dilka qayb ku lahaayeen gacanta lagu dhigay. Dadka la qabtay ayaa la sheegay in qaarkood ay wateen qoryo sumadooda la aqoonsaday oo ay siteen saraakiishii la laayay. Waxaa sidoo kale socda baaritaano kale oo lagu soo qabanayo dadkii ku lugta lahaa dilkaasi. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa amniga ayaa tan iyo markii uu dhacay dilka saraakiisha ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka waxa ay wadeen baadigoobka dadkii ka dambeeyay falkaasi. 9kii bishan ayaa Maleeshiyaad hubaysan waxa ay 6 sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku laayeen wadada u dhaxaysa Gurceel iyo Palambale xilli saraakiishaasi ay ka soo laabteen tababar ciidan oo ay uga qayb galeen dugsiga Harqaboobe ee gobolka Galgaduud. Waxa ay qayb ku lahaayeen saraakiisha la laayay tababarada ciidanka xoogga dalka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Howlgallada iminka bilowday ee lagu baadigoobayo dadkii dilkaasi ka dambeeyay ayaa la rajaynayaa in ugu dambeyntii la soo gabagabeeyo lana soo bandhigo dhammaan xubnaha lagu eedeynayo in ay dilkaasi ka dambeeyeen oo cadaaladda la horgeeyo. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa ku soo laalaabtay dilalka ku salaysan aanooyinka qabiilka, waxaana dhacdada ka dhacday gobolka Galgaduud ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka gobolkaasi loogu dilo aana qabiil, isla markaasina lala xiriiriyo dilal horay loogu geystay Maleeshiyaad u abaabulan habbeeleed. Dowladda Greega ayaa Turkiga ku eedeysay inuu Soomaalida siiyo fiise sahlan kadib marka ay yimaadaan Turkigana uu farta ugu fiiqo inay Greega aadaan si ay Yurub uga sii gudbaan. Griiga oo muddo dheer Turkiga ku eedeynayay in ay hub ahaan u adeegsanayso arrimaha qaxootiga si cadaadis u saarto midowga Yurub oo ay ku eedeysay in aysan taageero ku filan siinin si ay ula xaasho ilaa 4 milyan oo qaxooti ah. Dowladda Griiga ayaa sheegtay in ay fahansan tahay in Soomaali badan laga soo daabulay gudaha waddanka Soomaaliya ee ay dagaaladu weli ka aloosan yihiin, waxaana Soomaalidaasi marka ay tagaan Turkiga si sahlan loogu gudbiyaa dhinaca Griiga, sida uu sheegay wasiirka socdaalka ee dalka Griiga. Wuxuu sheegay in isla Soomaalida ay uga markaati kaceen in ay ku yimaadeen waddanka Turkiga fiisayaal ay u fududeeyeen hay'ado kala duwan oo Turkish ah oo qaab NGO ahaan ah uga hawlgala gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo lacag yar ka qaada tigidhada iyo sidoo kale fiisaha dalku galka ee Turkiga. Ilaa 300 oo Soomaali ah ayaa la sheegay in ay bilihii ugu dambeeyay qaab sahlan ku galeen waddanka Turkiga, kuwaasi oo u aaday Turkiga inay u socdaan deeqo waxbarasho ama xaalad caafimaad kadibna u sii gudbay dhinaca Griiga. Dalkii 4-aad ee ka tirsan Jaamacadda Carabta ayaa xiriir diblomaasiyadeed la sameystay waddanka Israa'iil. Marooko ayaa noqotay dalkii 4-aad ee ka tirsan Jaamacadda Carabta ee xiriir diblomaasiyadeed la yeesha Israa'iil, waxaana heshiiskan garwadeen ka dowladda Mareykanka oo saacba tumaysay in dhammaan dalalka Islaamku ay la heshiiyaan Israa'iil. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee xilka sii haya Donald Trump ayaa heshiiskan ku shaaciyey bartiisa Twitter-ka, wuxuuna sheegay in guul kale oo taariikhi ah la sameeyey, isla markaasina labada dal ee boqortooyada Marooko iyo Israa'iil ay yeesheen xiriir weyn iyo saaxiibtinimo gaar ah, iyaga oo ku heshiiyey in ay yeeshaan cilaaqaad iyo xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa. Trump ayaa sheegay in Mareykanku heshiiskaasi fududeeyay una arko mid ka qayb qaadanaya nabadda iyo xasiloonida guud ahaan caalamka. Mareykanka ayaa la sheegay inuu ogolaaday inuu aqoonsado sheegashada Marooko ee ku saabsan gobolka lagu muransan yahay ee saxaraha galbeed, taa beddelkeedana ay Marooko la heshiiso Israa'iil. Saxaraha galbeed
waa dhul ay isku hayaan Marooko iyo jabhada ay taageerto dawladda Algeria oo doonaysa inay sameysato dawlad madax banaan. Marooko waa dalkii afraad ee heshiis noocaan ah la sameeyay Israa'iil tan iyo bishii Agoosto. Sidoo kale Israa'iil waxay heshiis dhawaan la galay dalalka Imaaraadka Carabta, Bahrain iyo Suudaan. Waxaa la rajaynayaa in wadamo kale oo Sacuudigu ka mid yahay inay la heshiiyaan dawladda Israa'iil. Mareykanka ayaa iminka ku cadaadinaya dawladda Sacuudiga inay heshiis rasmi ah la gasho Israa'iil, heshiiskaasi oo dhabaha u xaari kara in dalalka kale ee Islaamku ay la heshiiyaan Israa'iil. Ujeeddada ay Israa'iil ka leedahay heshiiska ay la galayso dalalka Muslimka waa in ay meesha ka saarto qadiyadda shacbiga falastiiniyiinta iyo cadaadiska kaga imaanaya dalalka caalamka ee dunida muslimka ku yaala. Waxay doonaysaa Israa'iil in gebi ahaanba la hakiyo dadaalka loogu jiro in shacbiga falastiiniyiintu ay madax banaani iyo dal u gooni ah helaan. Tan iyo markii ay Israa'iil ku duushay dhulka shacbiga reer Falastiin ee daanta galbeed ku yaala, waxaa taasi taageeray dalal badan oo Islaama sida Imaaraadka Carabta, Bahrain iyo Suudaan oo dhammaantoodba iska ilaaway qadiyadda shacbiga dulmanayaasha ee falastiiniyiinta. Inkastoo Sacuudigu uu weli is adkaynaya, haddana wuxuu shuruud ka dhigay in Falastiin xornimo la siiyo si uu ula xiriiro ama heshiis ula galo waddanka Israa'iil. Tallaabadaasi oo loo arkayo mid boor isku qarina, balse ay boqortooyada Sacuudigu doonayso inay xiriir toos la yeelato dowladda Israa'iil, Maraykanka ayaa iminka u sacabatumaya heshiiskaas oo laga yaabo inuu dhaco isna bilaha soo aadan. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanaysa Ingra TV.